Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo maanta hortimid Golaha Guurtida Somaliland, ayaa waxay uga warbixisay waxyaabihii u qabsomay intii ay haysay talada Wasaaradda Deegaanka. Wasaarad ahaan wacyigelin joogta ah oo socota oo dhinac kasta ka socota oo intaa loo habeen iyo maalin loo soconaayo ayaa annaga kolleyba kowka ah waxqabadkayaga, ama TV ha laga soo daayo, ama raadiyo ha laga soo daayo, ama tiimanku ha baxaan, waxa weeyaan wacyigelin, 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 si dadka wacyigooda kor loogu soo qaado siday u ilaalin lahaayeen deegaankooda. Isbeddelka cimilada ee maanta taagan waad arkaysaan, sanadkan meelo badan waxay seejiyey dayrtii. Dayrtii 3 sanadood oo rooba waynu helay, laakiin dayrtii sanadkan meelo badan bay seejisay. Dadkii way ka hayaameen meeshii markaa ay wax ku ogaayeen roobka daayay bay u hayaameen. Taasoo kale waxay ku tusaysaa waa isbeddelka cimilada ee habeen iyo maalin taagan. Waxaa ka wasaarad ahaan aanu runtii caqabado way jiraan, caqabadaha naga hor yimaadaa inta badan way jiraan. Caqabadaha taa ugu horreysa waxa weeyaan taa dadku wacyigooda uu hooseeyo, xoogu hooseeyo. Wadashaqayntana waan ka hadlay oo waxa weeyaan wadashaqaynta had iyo jeer dowlad ahaan wasaaradaha iyagoo aanu wadashaqaynaynaa shaqada kulihii inaanu sii xoojino iminka waanu ku talagalay, waanu u yeedhnay wasaaradaha shaqada kuleh oo dhan. Document baan ka soo saaray ama qoraal baan ka soo saaray oo dhammaaday iminka oo wasaarad walba bal sharcigeeda iyo waxa kaga aadan deegaanka ay ugu talagashay ka shaqaynayso waanu isugu nimi, qoraalna wuu ka soo baxay. Qoraalkiina iminka waanu la wadaagayna wasaaradii si aan u xoojino wada shaqaynta. Waayo wasaarad kastaaba waa wasaarad isticmaalaysa, waxaynu inagu nidhaahna waa user weeye, waa users, waa isticmaalaya biyarii baa isticmaalaya, dhulkii biyihii baa biyihii isticmaalaya, xoolihii baa la cunayaa. Oo aynu dee maaragtay maanta xoolihii oo kale oo qaniimada ayaa iyaguna aynu yuusgaraynaynaa ama isticmaalayna. Intaasoo dhan waxay kaaga baahan yihiin, wixii aad ku celin lahayd ayay kaaga baahan yihiin, ama aad balance u samayn lahayd ee labadooda aad isu miisaami lahaydeen. Marka tan saarto, haddana inaad halkii wixii ka celiso oo ku celiso wax hagaagsan ka qabato. Marka taana imika dokumentka waanu soo saaray, maaragtay dhulkan imika la degayo degsiimooyinka, markay dadku degayaan uma meel yeelaan, barkad baa ugu horreysa, carish baa ku xiga, makhaayad baa ku xigta, gaadhiga qaadkaa daba socda. Intaas waa in iswada daba socota. Haddaad tidhaahdo mid baa kuu jirta 2 kiilomitir ama 3 kiilomitir, ma ogolo, taana reer hebel baale, tana reer hebel kalaale. Markaa waxay noqotay in meel walba deegaan laga sameeyo. Mar haddii deegaanku batana, dee xaalufkaa badanaayo, eeriyadoo dhan baa xaalufaysa, xoolihii baa dhulkii ka nabaad guuraya. Markaa taa qudheedu waa mid aad iyo aad iyadana dhibaato inoogu haysa. Geesta kale, xildhibaanadu waxay wasiirka wax ka weydiiyeen. Dad libaaxyadiidi ku hayn kan weydeen magaalada Hargeysa, waxaan ku leenahay xarun libaaxyada lagu hayo Cali Maxamed oo warqacda haystee, maxaad u geysay Itoobiya bal Cali loogu dhiibtaa? Marka libaaxada la qaadayna ee aanu xaggaa geynayna, waxaanu isu miisaanay inay damage geysato, oo haddii gacanta dadka ay ka baxdo ay damage geysato. Waayo haddii ay maanta markay dadkii hayay xagtin ku bilowday, ayaa muslim maanta dambe ama iyadoo caraysan ama iyadoo maaragtay gaajoonaysa ayay ku dhegiyo gacanka goosan qof. Marka intaan u helayno facility hagaagsan iyo tababarkeedii iyo sidii loo ilaalin lahaa oo xoog loo saari lahaa, waxaan darubidnay intay dad dili lahayd inaan u geyno boonfiri. Axmed Xamuudool, Dalsan TV, Hargeysa. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaagu dirayso. Lacagtiina way dirsantay.
بحين ميسد وح خدمة أه صدح ذا العقد رشو إيكو جوه الرئة أدقى World Remit أدقى واستعمال عليها كوركا 3 free